وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان مرت شرف تقيمة هي قاية هلا رقي يضم ربع وحيز كو سلام يا مر لوات سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا آدي آدي دي كم هاد علينا يا كسوق قبل كات كسوق قبل شين حفلة التنا لغور ورنا يا قاران كسكول كفرصة ما تجعنها أور كالتور كوضع مقالة هرجيسة قارهان تجمدة محمد موي. إسكول كافر سمعت قعنتها أو بلا ما يسميه سو بشي أي نكسر قدومنا مارج أفريت وان كذي إن إسكول كاسو كقابن قيبل كل دوان وادك تين ودن كنا وحياوها آت كل جوبه هي وحكم إذا إسكول هذا فسمعت قعنتها وآدي آدي نغير sababaha ay dhalinyartu maanta u taariibaysana ay tahay iyagoo aan haysan skills ay ku shaqeystaan. Okay. Aan u sababayn karno dhalinyarta oo aan haysan farsamo ay ku shaqeystaan. Oo maanta aad ogtihiin 14-kii bishan aynu ku jirno oo 300 oo dhalinyarta Soomaaliya iyo Soomaaliland isku jiraan ay ku halligmeen badda u dhaxaysa in Masar iyo Talyaaniga dhalinyartaasi sababaha ay uga carreen wadanka waxa ka mid ah taan imi ka sheegayo urur kaaldoor iyadoo la aasaasay 4 sano ka hor ayaa waxa aasaasay dhalinyaro aqoon leh oo wadankii iyo dibadda jooga iyagoo sameeyay in research badan ayaa waxa u soo baxay inay ka shaqeeyaan kow arrimaha bulshada in laba inay dhisaan iskuul technical ah oo imika projectigan aanu bilaawnay ah oo qiimihiisuna uu aad iyo aad u badan yahay. Qiimaha iskuulkan ku baxay lacagtaasoo aad iyo aad u badan, ururka haldoorna ma aha urur dowliya, waxa weeye urur dhalinyaro ah oo isku tagay kana damqaday baahiyaha wadanka yaala. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaanu waxaanu ku dhiiranay inaanu iskuul farsamo gacmeed dhagax dhigno anagoonaan hay'ado iyo dowladoona waxba ka helin ayaanu bishiina soo dhaaftay dhagax dhignay oo facekii hore ah 3 face baanu face 1 iyo face 2 iyo face 3 baanu u qaybinay. Sidaad ka aragtaan sawirkan imika dabadeeda ku yaala waa iskuulka dhismihiisii oo bilaabmay iyo dhisaynkii iskuulka la doonayo in laga dhigo. Waxaanu imika doonayna oon ku hamiyeyna maaha, laakiin waa wax la dhagax dhigay oo bilaabmay. Haddaba waxaanu jaaliyadda reer Soomaaliland iyo Soomaaliyada khayrka jecel iyo dowladda Soomaaliland ba ka codsanaynaa, maadaama aanu fayskii hore anagu aanu qaadanay, inay nagala qayb qaataan dhismaha iskuulkan. Wadankeenii waxaa ka socda labo iskuul oo farsamada gacanta lagu baranayo. Mid waxaa laga dhisayaa buurta kala jeexan oo imika la ii sheegay inuu dhismihiisi socdo, iyo kan Maxamed Mooga laga wado. Qalabkii la dhigayey iskuulkan imikaan anagu wadno laba hay'adood baa noo ballan qaaday. Waa qalabkii gudaha la dhigayey, waayo waxaa lagu baranayaa waxyaabo kala duwan sida furniture-ka, technical-ka iyo electricity-ga. Iskuulkan iskuul weyn buu noqon doonaa oo Soomaaliland oo dhan ka dhexeeya iyo weliba Soomaali oo dhan anfici doona. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan dhammaystirka iskuulkan, si aanu uga helno hay'adaha noo ballan qaaday qalabka, waayo waxay nagu xidhaan inaanu iskuulkan dhammayno aanu naga istaagin.
sida ay tahay mar labaad iyo mar saddexaad waan codsanayaa in gacan weyn laga siiyo iskuulka dhamaystirkiisa. Hadaba mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idiin mahad celinaya kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda tan. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo xubno halkan inagala jooga oo iyaguna hadal ka oran doona goobtan. Oo ugu horeeyo Maxamed Yuusuf Cabdillaahi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamay. Waxaan filayaa inuu Xamse intii aan oran lahaa uu yidhi waxaa jirta in waddankii ay dhibaato weyn ay ka dhacday. Horta Ilaahay dadkii dhintay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, inta bugtana uu bogsiiyo. Masiibooyinka dhacay iyo aafada dhacday ee dhalinyaradeena ku dhacaysa waxa ka mas-uula oo waxa weeyaan shaqo la'aan ayaa horta number one ah. Ta labaad waxa ka mas-uula in halkii laga sameyn lahaa dugsiyo farsamo yaqaan ama vocational training schools in la sameeyey jaamacado fara badan oo ilaa 34 gaaraya, oo in yaro kastaaba markuu ka baxo uu ku hamiyeeyo in aanu shaqadii caadiga ahayd aanu qaban, shaqooyinkii waddankana ay qabtaan dad ka yimi gobollada kale ee Soomaalida kale ee ama gobollada aynu jaar ka nahay ama ka yimi Yaman iyo Filibiin iyo cid waliba ay u soo shaqo tagtay waddankii, kuweynina lagu yidhi waxa qaadateen shahaadadii koowaad iyo tii labaad oo ama bachelor ama masterkii oo mid koowaad iyo mid labaad la yidhaahdo. Waxay u baahnaayeen dadkaasi jiheyn in la jiheeyo, in jaamacadahan iyo waxaan inta laga joojo vocational training schoolska loo sameeyo farsamayaqaanka, daarihiinnii, dhismihii, wax walba dad kale oon dalka u dhalanba ka shaqeeya. Marka haldoor waxay ogaadeen in ay tahay wax aada u muhiima in la sameeyo iskuulka farsamada gacanta. Waxaananu rajaynaynaa in gobollada kale ee ama Maroodi Jeex ha noqdeen ama Bari ha noqdeen ama Galbeed ha noqdeen inay ku daydaan sidaas oo kale, ayaanu rajaynaynaa. Waxaan inta dadka ku boorinayaa in ay tahay marka ugu horeysa waxtar ay dadkoodii waxtarayaan, mar labaadna ay tahay sadaqa ay tahay. Institutes-kan waxaynu lahaan jirnay laba institute baan la waddan ka samaysnaan jiray, labadii way xidhmeen oo umaleyn maayo imika inay shaqeeyaan. Marka halka aynu jaamacadaha ka sameyn, anigu waxaan qabaa in laga sameeyo farsamayaqaan. Waxaan Hargeysa xusuustaa, waxaan tagay laba sano ka hor, waxaan weydiiyey gaadhi aan la socday ba air condition ka bakhti. Marka waxaan ku dhahay war maxaa noo geemid sameeya, wuxuu igu dhahay waa nin baa magaalada sameeyo, waxaana jooga 200,000 oo gaadhi malaha waddanka. Hargeysa lafteedana waxaa laygu 46,000 baa jooga qof qurina uu sameeyo. Hadii ay joogaan dad farsamayaqaan, waxaana magaalada laga yaabaa inuu baahnaan ilaa 20-30 makaanig oo noocaas. Dugsigani wuxuu kafaalo qaadan doonaa inuu dhismo oo qura maaha, inuu qaybo dhowr qaybood buu leeyahay. Mid waa tii farsamada gacanta oo tii dhismaha, mid waxa weeyaan xagga gawaarida iyo waxa iyo mashiinada iyo waxaas oo kale, mid waa xaggii toornaha kale. Marka farsamada waxa weeyaan waa muhiim, aan u arkay sidii Xamse sheegay in research fara badan markii la sameeyay baahida waddanka taala ay tahay in dhalinyarta waynu aragnaa waxaa soo tahriibaya waddankooda shaqa taala way heli lahaayeen. Shaqadoodiina sida aan u sheegay markii waxa weeyaan ma haystaan ilmo walba lacag baa laga bixinayaa, waxa la yidhi jaamacad gal, jaamacadaana lama dhaca baa laygu yidhi, oo waa inaad qofku uu because waa baa mushtari. Marka ilmihii markuu laba shahaadood qaato wuxuu oranayaa ka shaqeyn maayo. Waxaa kaloo intaa dheer inamadii diidayay inay Hargeysa ka shaqeeyaan inay shahaadaha qaataan markay yimaadaan qurbaha waxay ka shaqeeyaan cafeteriyada halkan ama London ha noqoto ama meelahan kale UK ama Europe ama Mareykan. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waxaanan idinku dhiirinayaa, idinku boorinayaa inay idinkuna ka qayb qaadataan. Intaynu kusoo gelimoyo inteenana aynu iska sii balowno weliba, waana mahadsan tihiin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Martida sharafta leh, aad baan idiin salaamay. Runtii caawa waxaan joognay Oxford House, waxaa laga hadlayay tahriibta, ha laga hadlaya xuluushii la raadinayay waxaa ka mid ahaa oo dadkii qaarkood ana aan ka mid ahaa ay carabaabeen in lagaga bixi doono ama lagaga bixi karo tahriibta haddii la xoojiyo oo la dhiirigeliyo farsamada gacanta. Waa runoo dadkii soo jeediyay baan ka mid ahaa. Waxaan idhi India oo adyaaftee moogtay waa 1,000,000,000
population kooda ka badan 1 milyan maleemka in markii ay dhalinyarada u waayeen waxay sameeyaan market ka adduunka ay eega wuxuu baahan yahay in waxay ogaadeen in adduunku ay u baahan tahay dad yaqaan farsamada computerska ku shaqeyn kara ama hagaajin kara iyo accountants waxaad arkaysaa meel walba dalalka adduunka way joogan shirkad walba waxa jooga hindi oo ka shaqeeya halkan iyo meel kasta marka baahidaasi loo qabo arrimahaas oo kale inaynu darisno inaano inagu dhalinyaradeen ma badna waxa weyn hadii aynu ugu badanno 1 milyan dhalinyarada Soomaaliland joogtaan ma laynaa haday di aad bataan waliba yaa waxa weyn intooda badanna de ma haday dad jaamacada ka soo baxay waxaan ma laynaa publishka in dhalinyaradu ilaa 800 sideetan de tacliimba ma laha ama de secondary level weyn marka in iskuulkan oo kale runtii waxa weeye talaabo wanaagsan oo yaani runtii haddii ku deesha mudan Institute Maxamed oo tilmaamay kibr uu xidhan yahay fiir keysana uu xidhan yahay kaargisa dad nijaaradu baa lagu baran jiray ka burcana waxa lagu baran jiray mechanical engineers baa ayno farsamada gawaadhida baa lagu baran jiray marka ay imka iskuulkan afuraysan Masha Allah hadii uu de labada iyo wax kala wada oo ma garanaysaa wax badan oo kale ay ku jiraan runtii waxa noqonaysaa talaabo wanaagsan oo ku deesha mudan anigu aad baan taageerayaa wixii aan la qaban karnaa deemaanaan ogeyn ismaynaan baran haldo runtii markii ku horeysay idinka raali aan halkan aan isbaranno marka de walaan aynu wada shaqeyno guwaabisay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waxaan isagana halka ku soo dhaweynaya Abubakar oo inagala jooga xisbiga Ucid bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal markii hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in waa ii farxad madashan quruxda badan ay nagu soo casuumeen ururka Haldoor aniga khaasatan farxad gaar ah ii tahay way waxaan haardaydi ka soo baxday iskuulkii farsamada gacanta ee Hargeysa marka meesha lagu unkayo ama lagu aasaasay ama lagu dhisay farsamada gacanta dugsi farsamo gacmeed wax weyn waa wadadii aan soo maray wax weyn way kordhinaysa waana ku farxaya khaasatan anigu abakor ahaan in hadaan xisbiga u cidnahay wax weyn waxay dadku qabsadaan maanta waxaanu nahay ummad yar oo la aqoonsan oo dal aad maxay hadii soo koraya hadaan dadku isku tiirsan oo ay wax wada qabsan wax meel gaari meen waxa maanta ubadkeeni badaha ugu dhamaanaya waxa weeye shaqo la'aan shaqo abuuris in dadkii loo sameeyay weey waxyaabaha ay dawladani dayacday inkastoo ninku dheeraan inuu TV-ga qaranka u yahay in waxa weeye in taasa kamida marka hadii beedankeed leeyahay in waxa muhiimadeedu tahay in caruurta iyo ubadkeen ay waxay wada noqdeen jaamiciyiin baa la wada noqday in walba uu doonay jaamacadda ka soo baxo leerka cid u gelisana helimay waa sidii maxamed yuusufii ma ka sheegay marka waxa weeye in dadka iyo ubadkeena la toobaro oo farsamada gacanta la baro oo sida dadka ajnabiga dalkeena uga shaqeysanayaan u shaqeystaan nolol maalmeedkiisa qofku la soo baxo uu reerkiisina u maamusho walaalayaal ururkan Haldoor ma aha markii koowaad ee aanu ka soo qayb galo dhowr jeer ay munaasabado sanado kale sameeyeen baan anigu hore u imid waxyaabaha aad iyo aad aan ugu bogo waxa ka mid ah ururkan bisha Ramadaan quudinta dadka danyarta aad u quudiyaan waxa weeye waa urur waxtar fara badan leh ardayda hore u caawiyay iskuulo hore dhisay ilaa imika aan ka harin dadka danyarta mar walba u dadaala waxaan maanta caawu martidu way badan tahay kasoo qayb gashay xafladan in mana kala dhacaan waxaan dooni lahaa inaan u yeero Maxamuud Caraale oo isaguna hadalo kooban ka oran doona halka tan in soo dhowo Maxamuud bismillaahir rahmaanir rahiim wabihi nasta'iin ala amuri dunya wa diin ciddii xafladani noo soo qaban qaabisay gaar ahaan habluhu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin talabaad in mahadnaq u jeedinaya waxa weeyaan ciddii ikhtiraacday
samaysay ururkan haldoor ee ka fikirtay in kaalin dhinayd oo loo baahnaa inay buuxiyaan inoogu fikiray oo inay noo sameeyaan dugsi farsamo gacmeed maaha oo kaliya dugsi farsamo gacan oo kaliya waa nooca loo yaqaano farsamooyinka badan ama xirfadaha badan ee isku jira waana nooca loo yaqaano Polytechnical Institute oo dhammaanba koobaya xirfadlayaashii noocay doonanba ha ahaadeen dalna ma dhismo oo haddii baydankeeda leeyahay haddii uuna lahayn farsamo yaqaano haddii uu dalku wada noqdo layman aan xirfad lahayn ama uu noqdo wada graduate jaamacada ka soo baxday ma dhismo cidda isku xidha maskaxda iyo muruqaasi waxa weeyaan waa farsamo yaqaanada farsamo yaqaanadu waxay isfahansiiyaan oo ay isku xidhaan maskaxda dadka graduate-ka ah ee jaamacadaha ka soo baxay iyo dadka muruqmaalka ah ayay isku xidhaan dabeedna halkaa waxaa ka soo baxda shaqo tayo leh oo ay fiican tahay quality-goodu dhakhtar haddii dhakhaatiir la soo saaro oo aan la soo saarin dad technician oo ka shaqeeya qalabka ama aan la soo saarin neeras lama daweyn karo cudur qof patient-na lama daweyn karo waa in la helaa dadkii waxan wadayay ee garanayay ee afgaranayay gurina lama dhisi karo haddii injineero miiran la soo saaro dad layman la soo ururiyo haddii dad akhriya waxa ninka injineerka uu qoray warqada ku qoray u beddela practical qofka laymaankaana u sheega oo u dhaxeeya una jirin dawladdii burburtay ee Soomaaliya waxa ay muhiimadda saartay sanadihii ay xawliga ku socotay intii ayna gadaal ka xumaanin waxay ahaayeen farsamo yaqaanada hadday tahay kuwa technicalka hadday tahay kuwa xisaabaadka iyo hadii ay tahay kuwa maamulka qof technician hadii aan la helin wadan dhismi maayo wadanka waxaa ka jiray iskuulo dhowra oo ilama iyo lixdankii anfacay dadka hadii aynu dib ugu noqono dadka waday hadii baydankeeda leeyahay horumarka dalku waxay ahaayeen dadkii iskuulada technicalka ka soo baxay anigu waxaan ka soo baxay Polytechnical Institute baan ka soo baxay markii aan shaqo tagay rag dadkii aanu iskuuladka ahayn aan mar iskuulada wada galin bay shaqeynayn hadalka ubucdiisii waxa yidhi raggii iga horreeyay baa yidhi Cabdalla iyo hadii baydanka Abubakar iyo Maxamed Yuusuf Tiir Qaraad loomana hadlaana haray waxaan u malaynayaa doorka uu buuxin doono iskuulada farsamadu waxay noqon doontaa doorka uu dalku ku kici doono ee isku xidhi doonta aqoonta iyo muruqmaalka dhalinta maanta ku halaagantay baduhu hadday garanayaan ee jaamacadaha ka soo baxay xirfad ay ku shaqeeyaan dhismayaashu xoog ayay uga socdaan magaalooyinkeena dadka ka shaqeeyana waxa la sheegay dad ajnabi ah yihiin waana xirfadii iyagu ay qaban lahaayeen marka arintaas waxay ahayd arin 10 sano ka hor loo baahnaa in la bilaabo waxana lagu badbaadin lahaa nafa badan oo maanta badaha guusay waxaan hadalkayga kaga baxayaa aynu muhiimada saarro iskuulada farsamada aynu u kacno dhaqaalana aynu ku bixino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Maxamuud Caraale aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna guwaabadaada iyo dhiirigelinta wanaagsan iyo hadalkaaga fiican ee halkan ka tiray waxaan jeclaan lahaa inaan u soo yar jeesto dhinaca haweenka bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum dhammaantiin martida sharafta leh ee naga soo ajibtay inay ka soo qayb gasho xafladda ururka haldoor oo ku saabsanayd fariisin iskoraan bilownay oo halkan ka muuqdo wax aad la mid leen wada tusay kan ugu nala heshiisan
وانا اصلا ولا قاعده تمام مد سمال لان ملك قدر تكتبه مش قلتها تو انا باهنا مارتي على المدينه كعمنا ولا تشرب قطان ما كان باهنا ما دام انا وانت كل على سوق غاسيني انت صدق غبطت في سي حركه له وحي قلتها على سومالي لا ما كان اقل من كو اصلا تصبع قاوند ريان حويه تيفي قطان قاوند ريان ومد سمال لان ملك قدر تكتبه سكول كمان باهنا هاي وحن كوسي برام ما يوكله أنت إنما تصور شغل هدي عن كده راح بلاهان يسكون فرسمة الجامعة وحن أبى هن دواتي وحن أبى هن هاي إن الكبار من دوات وحن أبى هن هاي من كارس وحن أبى هن هاي المها تهريب إنه وده كده معلم بطالة هي بطالة تحت لوجا سمعنا هدي ضرب كل كارو سير لوجا سمعنا هاي تنش جو كله سير وياك لوجا سمعنا ها وحياة بدنا أبى هن هاي مثلا هم لا هم تسمعنا لا وحياة فرسمة الجامعة يا حق وحوشية ونقل الشقية وما كان ساسو كربا عقصوا دمين مليها قلنو مين استوضى وقولوا كادور بلاريها ميلا بضان بكا شقية شان تقاروا دون فبا ما كان دي الافر بقول عنه مكان هاي وحن تشعيمه هاي إن أن الله جيسان ونقل الشقيسان ون الله رمي استرتان آد بامي مهزين تبليماتي ورحمة الله وبركاته halka waxaan ku wada salaamayaa dhammaan mudasharafka caawa meesha isugu timi waxa aan horta markii hore tacsi u dirayaa oo ka tacsiineynaa dhammaan ummada reer Soomaaliland meel walba joogaanba dhibaatada iyo jabka ku yimi dhalinyarada Soomaaliland ee badaha isku soo guraysa oo ah wax laga xumaado maanta in dhalinyartii dalka iyo dadkaba waxa fici lahay inay maanta iyagu ka soo tahriibaan ugu tahriibaan wadamo kale oo intii joogtayba aanay waxba maanta ka hayn iyaga laftigooda ay u baahan yihiin dalkii ugu noqdaan taa markan ka tago ururkan haldo maasha allah wuxuu sameeyey wax aad u weyn oo ah in lagu daydo oo dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo ku dayato maanta iskuul farsamo gacan iyo iskuullo kaleba waa loo baahan yahay dalkii laga dhiso waxay u baahanahay inaynu dadka garab istaagno oo mar walba qofkii wax sameynaya ama qofkii wax qabanaya la taageero laguna taageero wixii uu dalka u qabanayo si dhalinyarada joogta loogu faa'iideeyo oo ay noqdaan maanta dhalinyarta joogta jiilkii iyagu dalkan maanta hogaamin lahaa waxa weeyaan sanadba sanadkii ka dambeeya for the last 20 years kii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliland waxa xukumaya waa dadkii ay wax soo bareen dowladda ku soo bartay dowladdi siyaasadda dalka dadka wax ku dadka lahaa siyaasadda uu kaayay dalkii dadka wax ku bartay ee dalka wax ka noqday waxa weeyaan ee iskuulada iyo jaamacadaha oo soo baxay maanta wax alaale iyo waxay dadka ka hayaan way yar tahay waa farku tiris taa anigu kama hadlayo dowlad kuma yaani mucaarad kuma yihi cid kale kuma durayo laakiin waxaan u jeedaa maanta inay dhalinyarada dalka joogta jiilka wadanka jooga maanta inay wax ka noqdaan oo iyagu dalka garanti lagu rogay ama gaarigii shokaanta raggii u qaban lahaa inay maanta noqdaan ayay ahayd laakiin maanta maaha inaynu badaha intan isku soo qornaa inay yurub soo hoggano taa marka markaa kaga tago kolley aanu xisbigan kasoo jeeda waxaanu kasoo jeedaa xisbiga wadani annagu mar walba insha allah waxaanu ballan qaadaynaa oo aan mar walba garab taagnaan doonaa in dalka wixii wax loo qabanayo inaan dhinacay wax ka qaadano waana ku qasbanahay xisbi waliba ku qasbanaya ama kulmiye ha noqdo ama u cid ha noqdo ama wadani ha noqdo dalka wixii wax loo qabanayo dhalinyaradu ama dhalinyaro ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama caruur noqoto ama iskuulada dhisaya ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wixii la doono ha noqoto dalka laga dhisay inuu xisbi walba intuu iska dhiga danaha gaar ku leeyahay inuu dadka maanta wax u qabto oo dhalinyarada wax u qabto isbeddel kale hadal ka sii badin maayo waxa weeyaan waa dad badan baa iga dambeeyay marka wixii baan ku soo gunaanadaya dalkani waa dalkeenni meel aynu ka tegaynaa ma jirna dadkeena qurbaha ka yaacaya dalkii kusii socdaan anigu haddaan maanta dowladda haddaan xukumi lahay waxaan odhan lahay innaga laftigeena in cashuurtan lagu kordhiyo weeyaan because maanta ninka dhalinyarada ee waddankii jooga wuxuu soo higsanayaa uu doonayaa halkan inagu maanta joogno halkeenu maanta joogno in iyaguna ay soo higsadaan ay yimaadaan marka innaga inaynu ku dayno weeyaan sida Eritrea ay dadka cashuurta ugu qaaday u kordhisay qofka dalka tegaya inaynu inaguna cashuurta kordhino oo dadkan dibadaha ka tegaya laftigooda inta lagu kordhiyo dalka wax loogu qabto
dadkan had iyo jeer aan guriyaha faraxa badan iyo dhisaya iyo maxaa lahaa dalka ka dhisaya waxa ka wanaagsan oo ka qurux badan afar warshadood shan warshadood lix warshadood maanta dalkii la geeyo oo dalka maanta dhalinyarada joogta iyo dadka jooga ay u shaqo tagaan baa inagu filan uma baahnin maanta wax kale inaynu ku warwarin waxaan odhan lahaa oon ku soo guraanaday hadalkii ilaahay toobadahayna waafajiyo waxaanan ilaahay ka baryayaa maanta dhalinyaradaana leeyahay badda isku gurayaan inay dubinteena halkan joogtaan inay dubintoonu maqno inagu aanu dub taarinnoonu badda dib isugu qorno wasalaamu calaykum waraxmatullahi aad iyo aad baad umaadsan tahay mr khaalid aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wadankaaga wanaagsan eedaamanka jeedisay waxaan iyaduna u yeeri doonaa saara ismaaciil iyaduna ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ururkan hado mar kastana la garab taagan waqti iyo xoog iyo maalba waxaan jeclaan lahaa inay kusoo dhawaato mikrofoonka saara ismaaciil bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafta halkan fadhida isugu timid xafladan ay soo qabanqaabiyeen ururka haldoor waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen nagu soo dhiiseen aad baan ka mahad celinay mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan umadda reer somaliland intii ka qayb qaadatay fundraisinka noocaa aan ku samaynay aan iyagu iman ee laakiin contributionka na siiyey ee bixiyey aad baan iyagana ugu mahadcelinay waxaan halkan caawa uga tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii dhibaatadii kasoo gaadhay doonidii ku qarqantay badda u dhexaysa talyaaniga iyo masar aad baan iyagana uga tacsiyadaynaya waalidiintii iyo eheladii iyo faamiyadii ay ka baxeen caruurtaasi iyo ummadda reer somaliland oo dhan iyo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ahee ku jirtay doonida dhammaantood aad baan wada tacsiyadayn caawa de hadal badan ma odhan karo anigu waxaan ka mid ahay dadka ururkan haldoor aad u shaqeeya marka waxaan leeyahay un dhammaan horta halka waxaan baa uga dirayaa dhammaan ummadda reer somaliland fiqiir iyo taajirba waxaan uga dirayaa inay ka qayb qaataan fundraisinkan mar walba loo sameynayo iskuulka ilaa inta la dhammaynayo iskuulkan oo keliyana maanaan anagu himiladaedu maaha inaanu intaan mid keliya dhisno aanu ka tagno laakiin ballanta noo taala waxa weeyaan inaanu lixda gobol ee somaliland ba gaadhsiino inta jirta somaliland leedahay lixda gobol aanu meel kasta ka dhisno iskuul farsamo gacmo aanu himilada hardoor aanay ahayn un intaanu ka dhisno hargeysa inaanu ka fadhiisano ugumaalan talagelin kunala jirto hamiga iyaga hamiga iyaga intaa uu ka fog yahay waxa weeyaan waxaanu usoo diyaargarina usoo tafaxaydanay inaanu meel kasta oo somaliland ay laamig isqabato aani baabur dambe aani dumarkiyo caruurtu wadnuhu ku beer faraqoobay ayaanu usoo tafaxaydanay marka anagu waxaanu caawa halkan ka rajaynaynaa dowladda somaliland iyo dadka ilaahay wax siiyey ee somaliland dariska ah inay ka qayb qaataan oo weliba ay si dib looga qayb qaataan ayaanu usoo baaqan ugu dirayaa aad baan ugu wada mahadsantii waanan idin soo dhaweynay tankii ka soo qayb gashay baaqiyaa ugu dirnay waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh sida wanaagsan u soo qayb gashay baaqiyaa ugu dirnay anigoo ku hadlaaya magaca guddida haldoor waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan barwo iyo mudanaba sida ay noo jiibeen alxamdu lilah ilaahay baa igu sameeyey waxaa ka mid ahaa hablihii dhagax dhigay iskuulka haldoor maalintii la dhagax dhigay maantana nasiib wanaag tiyo faiskii koowaad bilaabmay ayaan halkan soo istaagay oo aan ka hadlay marka ilaahay baa mahadda iska leh waxaan dhammaan mutasareer somaliland aan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan fiqiir iyo taajirba sidii ay sahartiray in iskuulkan farsamada gacanta aada loogu baahnaa oo dalkeenna iyo dadkeennaba aada ugu baahnaayeen
تاسو وکال دور الهي بسورو گلیه ان اي بلابان اي كهي باتان او راي بباكي اني غون هادل بدن ورن اي روح دي رغنو وارنكي هره هادل نو وين تيدي دمان تيغو هريسي اي وحان ورن لها تري مركا وحان لها هاي ادي اد بدن مهد سنتي مرن باب وحان تعسو در ايا دمان بدن سومالي لان وين يد قيبة وليرتي يد وطكي في يد يرضي دونتي وحالة يسمري من الله صادقة هنا قصية يجينا إلى هون حريستو نجنا أولاد الدنيا إلى هون حريستو إيه لا نسيب دعيسنا إن وقت جا إن ويا لوجي إن عاو حلكن إن رجع إن أنو أنوها لا ينسيب حزبيه المعارض كا يوم حافل كا هل كان في بناءنا قلت شو كا اللو ذي حزبيه المعارض كا هواي هلا وحمي يلي دونا هذا لك قوم قارن دون تا إلهان أيضا صعب حزبيه كلية إلهان كسر أنا كم واحد ليها ما شاء الله واحد في عن حفلة قرح بدن وركه هالدور ولسا عزلتي أنا كوه ليا حسبي كونية واحد ليها ما شاء الله شق في عن بقبتين شق ونعكس بقبتين واحد نورجين يا هالدور واحد واحد كبرن إن شاء الله هالشود كسي بدنته هذا أنا هاي حسبي كونية يا جدوية تغير كي عاود كرنا إن نقوى عاودنا هدي إلى هاي هذا وحنا نقول إن هاي قرب يقال شاب وأنا قرب تاجرنا هاي سبقان هاوش راك جبت أنا وهاو داد في عن أولاد أو هروت وتركا داد والب وفي عن هو نكسر إن إيش إبر هو وده كيو بشورا أنا قاركود هسه ما كان كاتنا ولا جاي غيره يبقى كده دو بعدا ما كإيش أنا حرجين أنا إيش أقف عن هذا سدى سنين هاد إني تحسو عنو تريا أنا عروتي ده إهلي لي ده كي دمار كودمادي بدا أنا والدي تولي ما تحسو تريا ما حلي غاي إني على وين رجعون سمري ما ده نقصي وين روا بنتين وحنا لا إن شاء الله نكد حدري وتدمر السلام عليكم ورحمة الله بدل سويمي وأمرك وجوه رسالة مال سيدنا كهلو كنت على حسب نبيه وحنا كمد هالشعبك وحنا سول وين يا أروك هالدور وحقبت كان أي موتشي أنا هذا بفرحي أروح أفد محمد مغنى ديجان كه وسول وين يا وأنا كقيم قلي يا فريسين كه إن شاء الله أدب ومهد سنتين دماثين تيفي قدرنك السلام يا مدى سومالان ملكستي تشوغان السلام